shirkadda dhanka caymiska ee takaful ayaa ka mid ahayd shirkadihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay carwada dhanka caafimaadka ee madaxweynaha Soomaaliland oo maanta ka furay magaalada Hargeysa. Xamse Maxamed Cabdillaahi oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda takaful ee dhanka caymiska ayaa ka warbixiyay adeegyada kala duwan ee shirkaddan u qabata bulshada iyo carwadani waxa ay ku soo bandhigayaan. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi, maanta waxaan joognaa carwadii caafimaadka ee Soomaaliland, Soomaaliland Medical Fair. Shirkadda Takaful Insurance of Africa waxay maanta kaga qayb galaysaa adeegyada aanu bixinaa, aad bay u tiro badan yihiin. Laakiin maanta adeega halkan khuseeya waa adeega caymiska caafimaadka. Caymiska caafimaadka waxaa ku hoos jira 5 adeeg oo qof kasta oo soo gala caymiska waxaanu siinaa kaarkaasi, kaarka magaciisa ku qoran iyo informationkiisa. Hospitaalada waxaan dhignaa kaarkaasi mashiinkii akhriyay. 140 hospital ayaanu ku leenahay geeska Afrika. Waxa ku hoos jira oo qofka loogu adeegayaa hadduu ilkihiisa u baahdo inuu ka shaqeeyo, hadduu u baahdo inuu ka shaqeeyo indhihiisa, hadduu u baahdo ay tahay qof hooyo ah oo xaamilo ah waqtiga ay uurka ku guda jirto ilaa ay dhalmada, hadday tahay bukaan chiefka iyo hadday tahay bukaan socodkaba, adeegaas ayaa loogu adeegayaa. Lacag fiican ayaa ugu dhex jirta. Dadka waxaan leenahay soo gala adeega qaata qofka ku jira caymiska caafimaadka. Markaa qof u baahan maaha, ma aragtay in cid wax loo weydiiyo haddii xaalad degdegay ku timaado. Kaarkaasi ayaa loogu adeegayaa oo qalinadiisa iyo waxyaabaha fudfudada u baahan yahay iyo tallaaladiisa, kaarkaas ayuu ka adeegayaa. Waxaan kaloo leenahay ambalaas haddii qofka xaalad degdegay ku timaado ama la qaadayo oo diyaaradda la gaarsiinayo ambalaaskii lagu qaadayay. Markaa dadka reer Soomaaliland waxaan leenahay soo gala, kamid noqda shirkadda, ugu yimaada shaqaale xirfad leh. Ismaan Axmed Ismaan Saabti, Fargeysa. Daawashadaadu waa muhiim. Meel kasta aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare. Sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasto aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo websaytka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.